aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kasta oo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan iyo dhammaan baraha bulshada meel kasta oo idaacadda kala socotaan dhammaantiin aad iyo aad baan idiin waa salaamayaa eebbaa raxmaanka ilaalaha idinka dhigo meel kasta oo aad dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan xayaakum allahu rab alcaalamiin bahda facebooka iyo bahda tiktoka oo ah idaacadda radio alcadaala labadaba si life idinka socoto dhammaantiin aad iyo aad baan idiin waa salaamayaa barnaamijkani wuxuu runtii u daran leeyahay dahweynta beelweynta garxajis oo aan lahay dhammaantiin shargaraya meel kasto aad joogtaan whatsappyada gruubyada si aa u qaadataan latest update-ka u dambeeya iyo tallaabooyinka aynu qaadayno ee aynu u baahan nahay inaynu dhammaanteenba qayb ka wada noqono. Idaacadda Radio Alcadaala waxay mar walba heegan u tahay arrimaha beesha oo ay priority-ga koowaad iyadu siinaysa. Waxa lama taabtaana nafta, deegaanka, moodka iyo maalka beesha oo ay leedahay regardless qiimo kasta iyo price kasta oo ay ku kacayso in aynu waxa weeye codcad oo dheer ku sheegno inaynan marnaba u dulqaadanaynin in loo soo dhowaado xadka xuduudda dhiigga deegaanka dhaqaalaha moodka iyo nafta beelweynta garxajisa gtdsigis bari ilaa galbeed hawd iyo qurbaha midna waraali ka noqon mayno taa cod dheer baynu ku sheegaynaa waxaynanu mar walba qaadaynaa tallaabooyinka ku habboon ee waxa weeye ay fadhido arrintaasi iyadu marnaba odhan mayno gurmad bay u baahan tahay dalka haddii lasoo gurmado waxa weeye cidda hargeysa ka gurmanaysa waa garxajis oo iyada ayaa gurmad day isugu filan haddii la yidhahdo somaliland hala dalbo 175 waa beelweynta garxajis haddii la yidhahdo maal hala doono maalku waa beelweynta garxajis haddii la yidhahdo magaalo cid halaga doono waa magaalada waa beelweynta garxajis marka sheeko gurmada iyo hadal iyo hawl iyo barnaamij intaasi halkaa iska fadhido somaliland lasoo gaabiyey waa garxajis iyo waxa weeye subageedii oo meesha fadhida marka horta qorshaha idinku programkiina de sidaa ku ogaada an update ka bixiyo iyo latest arrimihii ugu dambeeyey ee runtii gobolka ka socday. Haddaynu update ka bixino arrimaha gobolka oo runtii waxa weeye dee ka socotay waxaynu ahayn beel inagu jaa kale u jeedsan oo aan isu diyaarin jooyinkan colaadaha marka laga tago balan b manihin beel faramaran waxaynu nahay beel buuxda saanad dhaqaale dad iyo dadweynaba sidaan idiin sheegay waxaynu nahay beelweynta magaalo gobolka maroodi jeex gobolka saaxib gobolka togdheer sanaag iyo qayb ka mid a sool intaba waynu nahay laakiin waxaynu u jahaysnayn jaha nabadeed oo mar walba aynu diyaar u nahay tiina marnaba meesha ka bixi mayso iyadoo laga saaro oo ayna ka saaraan mooyaane jahadaasna waxaad moodaa caawa in dhulbahante uu shan nin ku dilay deegaankaas oo afar kale oo la waayeen iyaga lasoo sheegay iyo ninkii hore reer miyiga ahaa afartaa shantaa qofi way dhinteen ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhanka kalena waxaa lasoo sheegayaa saddex nin iyo nin xalay toole ciidanka somaliland ay isku qabsadeen maamulka iyo taliska magaalada cirigaabo oo ay iyaguna lahaayeen hubuusitay oo waanu iska hornimi oo magaaladu lasoo galay iyaguna markaa uu halka kaga dhintay marka kaa xalay mooyaane saddex kale oo ay beesha isku hor yimaadeen ayaa arrintaasi ay ku timi reactionkii xalay toole dhulbahante deegaankiisa muxuu ahayay magaalada ceergaabo kaga dhacay waxay dhalisay in dhulbahante uu kasoo tallaabo aragtidii maamulka markaan leeyahay maamulka niman saraakiil oo dhulbahantaa baa ku jiray naalay axmedka ceergaabo joogay baa ku jiray boliiska asluubta milatariga iyo ciidamadii ay is haysteen odayaasha deegaankuna waxay ka hadleen in arrintaasi ay ku culustay dhallinyaradaasi in ay dee in badan hadalka galeen oo ay yidhaahdeen dhallinyaradaasi iyo talisku ka wada hadlayeen markay tahay dhallinyarada waxa weeye qaybta maamulka iyo odayaashii deegaanku intuba waxay ka wada hadlayeen sidii dee muxuu ahaaye xal loogu heli lahaa nabadgelyada magaalada sida ay wararka ku tilmaamayaan taliska iyo dadka deegaanka hadalladii iyagu markaasi dhex maray intaa marka laga tago ilaahay unaxariisto ninkii xalay dhintay oo dee taliska ay iska hor yimaadeen intii maanta dhimatayna horta ilaahay ha unaxariisto iyadoo hawshu halkaa marayso dhulbahante qudh iyo qabiil ahaan ayuu in waxa weeye shan qof inooga dilay hal nin oo reer miyuu ku bilaabay geeli buu qaatay saacad wax yar kabacdi geeli waxa weeye iyo qoladii technikada wadatay geeli isagu waxa weeye gacantii deegaankeenu ku jiraa oo waa laga soo celiyey laakiin shan qof ayuu dhulbahante aynu u haysanaa reer ahaan iyo umad ahaan iyo qabiil ahaan iyo qudh ahaanba shantaa qofina waa deegaano innaga inoo khaasa oo ay fadhiyeen dadkeena reer miyiga ahi shantaa arwaax ayay gabtay dhinaca kale markii ay dadkeena reer miyiga iyo ummaddii meesha fadhiday ay iska hor yimaadeen maamulka saddex ayaa iyagana lasoo sheegay dhankaa kale dee waana xaggaa kalena warka way idinku maqli doontaan wixii kusoo kordhaama ka yaraada dabcan laakiin wararku say sheegayaan saddex qof ayaa dhinaca kalena ku dhintay waa yaan daro waa mid aynaan dalbanin waa mid aynaan diyaar u ahayn
ومد عينان وحوي عين ده رنتي إم بدن كتر تعرفنا إنا إنا جاي يو يو يبالي ما يسكت عنه أما وقولي هلا قط أما بره هلا قط إيه عين ديارنا هاي جهوين كله وعينو جهسنين وعينو دمان تي بس لو ده سعرني حساحته وحنا نسيوجين مدرن وحينو حد ضبع وبهن هاي وبلوين تكر حتيس دل يدبد بعينو نجو بهن هاي سبحان الله يشكوين كذي مشاريع دن هل تورت هل كان النور دجا ما مول نبرتن النور دجا وحنا ودنا نبرتن النور دجا مشروع عينو وبهن هاي ساك عينو هرجلينه وحويه إن دمان قواعد التقنية كذا بيشو لنا هاي قريه الله صار وحلا له حيالي وحلا بهاي هي قبل كله بيسين هاي حردي سوي فرد شالتي إن هيك أنا جوا تقال لحية صدنا كارداي بالوين تقدر حتيسنا أرضا ولا بقوا بحيو مشاهد كعيدا مضى مدني كأشي تدي سيس وحين فرينا هو هاي أنا كبل عبان أنت قبل كتالي أو أنت أذو بنيت إن وحوي قواعد الكرت لقى جويو أنت تالينا عبد بلاياشنا الله صار عيدا كنا هيك أن قلان أو قبل كله هو بيسين هاي أي نسمال اللي أنا يهوساسس يموسى إلا صار شري وحيلا أنت يسكت يسال قبل اللي هو يسوي بين شوقنا عيدا ما مدح برنا ليه تاي نوقف بدي صو أيه اللي نقول تلمع معنا عيدا كا كوي سوطا بينا هرجي سانا كا أساسا يو عيدا كمدني كشيء تري سيجس أو قبل أول بوي نكا أساسا نا أو قريب بينو كنا هذا هرجي سطا لكن وحين ما أنت كو كا أو أي نو ديكلير جرينا إن عيدا مدا سدق دقة لقى بلعب عاو يو حكتا بيا بعيدا مدا سي هيجا كلام أو أي ديجي سنتاليس أو أي ديجي سنتابيلا كلام لكن أي وحوي هيجا نقلان دفاع ديجا نضعي بيرش ولا ضعي نفطة جيلة هنتدا هي موت كا أو قصر هي نفوين تا بحيسا ويا دو قريب وين كا مركا دمان بقدر حتسوين ملك ستو تشوغ دلك هي دبد دبو حاند فريا إنا إنن دقي سن حساب إنا إنن دقي سن جدي إنا إنن دقي سن ما من عير جابك بسن لكن شيء قاعين أوبهن هاي وحوي شن تقف في مانت مرد إنتين حدي إذا ماذا قواعد إذا تجني كذا هي أي فردية أنت قاعد ندينه قبل لقاه بيسن يهاي what the most stupid action كي وقول stupid سنة إعين قادنا أي نقطة هذا ما غلي سان إنا إنه بلا تجني كاه إنه قبل لقاه ده بيسن يهاي إم بدل بان إذا عطى إذا كلام ترتارم لكن ما أنت وحين لأن هاي قواعد إذا تجني كذا إبرشوا أي لا ده قاري والبكر تالق قوينية وحي قعنت هذا كتشرة بيها قعنت هذا كتشرة أيات كوها الراد بحضان حتى هو مغلا يسال على الضلبان تدلبان ينا تاسين وكاها الراد بحينا على نكال الضلبان ينا تاسين وكاها الراد بحينا لكن تقني كذا إن بيرش الله بيه فايدة كتشرتا إلهينا قرآن تيسوحه كل إيهي وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم أنا وحنا دلاله وماشي بيرش ديبس وهو بين الهيد أي قبل عام الهيد إذا ماذا شيء تاني سكس بالو قرية إرجاب أنا لقب بلعبية لعكت إذا إذا ماذا من شهر كودنا إذا عدل ريدي والعدالة لويدين هي ودمان أرضية الأرض والبا أنتي كسرها جاك تكسر قاضي يسار صار ما مغلي يسار مركب دمان قاري كستو يلا وحلا له وحي هو يلا كي ورشد يلا كي جناس يلا كي مهرد يلا كي محاية عيدا يلا أنوا وحبا وكبر حيسان ولا لام بيدان يسكوها لينين ولا عليك لا إذا نسكوها لينين هنتدينا يمالك إن شيء تدي سكس بالغو حريقية قبل كان وحين كده جنين حين يهينا سومال الآن شلا يبو سير أحمد سيران يجيم بار تكبر دلهم قال هذا برعو برينا ما يقارن إن حين يهينا إنه كفر دني هود هرجيسا إيه ما قال هذا عرق أبو كم فردنا سومال الآن حين يهينا إنه كفر دنا مصبيح كم فردنا شال محمد سياط بركم أي نافدين عبد الرشيد علي شرمارك كومين نافدين مدحويني سوالي قهر رياضان عبد كومين نافدين حينيها انجريس كومين نافدين حينيها تركينا كومين نافدين حينيها نينو هرقيسا برعو بربرا عيرقابو عيرفوين ينتي بيشو دكتو حينيها نينو كفردنا ساكنا حينيها بيشو الله صوبة حيسا إن لوغا عباشان ايامة ترتو احسابا لوغد بفريسين بيشو يناي ديغان كيدا يلاليسو او عيدما مدني يلاتو وحن تلسبان لو قد بفريسانين إن عباش وعيالة عيدة من مدنية وبد بادية نفاها عن عهور طيادة يديقان كيكا عيدة كأضن بينا عيدك هرقيسانا كأساسية بخارك السوق برتك مقالة هرقيسة كيالا أيو إلالنا يا يحن تدا يعهور طيادة على مددك ينيو هرقيسة وشي تيدي سلسوي صلاة دالك عادي ما مغليسان وح الله لو حي كلام مشروع السعودي يبن السيدو دي بيوسعون أيام وح الله لو حلي حان أيام جرتو wax ismayaana ma jirto talaabo kasta waxay inoogu badinaysaa markaad baawar haysto wax kasta baa gacantaada isoo galaya everything gacantaada isoo galaya
لكن وحين كشقينا وقبل عام يسجبل كسناك سدي بيرشة جواني تكنيكو يدوى يلدو شيء تلسي بس كعنت الله وحريق لها حتى صوم ما غلي صار جواني شيء تلسي بس يدوى يلدا هاي أيال وحريق يا تليه سؤال كدانو كيمن كرا قبل كدانو كيمن كرا تقاليه سقبل كدانو كيمن كرا لكن قبل كسناك قوة كوبات بيرشة يلدا هاي ما دام يهي قبل حساسية قبل كسول يسناك به وحوي الجبل لجوه بيسن يهاي ما انتروا وحينو بلعبا إنا إنا إنه هو إنه جبل كا وح كراي أمر كقبا إنا إلى عليان جيلا نفط حارها موت كا يددوينها يبشو دجان ده يدكتو وح أمر كقبا أو أي أمر كقبيا إنا الدفاع نفتو ده هنتدو ده رميجو ده موت كو ده يمالدو ده لقب بلعبا عونا قارم يلي نو اللي يمتشرتو حاجات خراب أنا الله يدنك يلا قاري قري أول يا متشرتو قاري ولا بين تي كتكي سقبنا يو وحلا الله يحب راجع هانا جوارد كرت هلا جوجي إن الله على أنتي بنانا إنا وين يتعلو قبل كسنة عيدا كشي تدي سكس أي قيد كان نقرا عيدا ماذا قبل الله تشوجا عيد والبلد مد معمول شكتا مد دول بحنت شكتا وقبيل دول بحنت وتراويش ورد دول بحنت خاتم وفرس كيد دول بحنت وقبيل ويجي إن قلنا قبيل بيننا معمول كهدي iya dul bahanta islaam meereysanayaan inagu reer islaam meereysan mayno maamul baynaan islaam meereysanay Soomaaliland baynaan islaam meereysanay dul bahanta inaan islaam meereysanay laakin saaka waxa gacanteena soo galaya oo ay inoogu badinaysa waa tiknikada iyo hubkiin la diyaar garay wax kale meesha yaa lama jirto hadal badan halkan looga ma baahna barnaamij kale oo looga baahan yahay ma jirto dul bahantii wiilkiisa waxay dhaxmareen xukunki waxa ku jiray saraakiishoodii dul bahante laakin in deegaan reermiyo inaga la leeyahay la keeno dayacnaan baa keentay iyo isdhul dhigasho iyo reerkan soo inuu nidi waa nabad baynu diyaar unaa anagu saaka nabadna diyaar umannihin calaadna diyaar umannihin waxaanu diyaar u nahay inaanu ciidamada deegaanka dhigno talaabo kasta aanu ka qaadno cid kasta oo misqaala darratin ku soo xadgudubta ardiga karaamada deegaanka dhulka nafta beeshan ayay leedahay gorgortan ma gasho deegaanka beeshan leeyahay dhiga beeshan leedahayna gorgortan ma gasho laga wada hadli maayo oo laga wada doodi maayo oo maaha mashruuc doodi ka furan tahay in deegaankan naftiisa iyo ardigiisa iyo karaamadiisa inta aynu degno aynu ilaalino cid aynu kala tashanaynaa ma jirto cid allaala cid aynu arrinka kala tashanayno oo aynu kala hadlayno oo aynu kala doodeyno arintaasi ma jirto waa beeriyad hadaa maqlaysa sidii gowadida inta cusub loo soo dejin lahaa inta taala ee la geyn lahaa sidii qof kasta oo garxajisi qayb uga noqon lahaa ala ardaha gowadida in qayb loo geeyo hadaa maqlaysaan round 2 gana waa magaalada Hargeysa ay maysalafan kumanaan kale ciilka magaalada Hargeysa ku nool ayaa round 2 ga oo iyaguna barta barta magaalada Hargeysa ciidamada dowladda ka dhigaya and that's period in deegaanka la ilaaliyo waa qasab laakiin waxa number 1 ka gobolka Ceyri Gaab ee Sanaag iyo deegaanadan dadku ay hubaysan yihiin ay beel waliba hubaysantay deegan waliba hubaysan yahay inagu sanduuq iyo kaarbeen ugu jeednay kaarbeen gacanta ku sidanay saaka sabaasuka iyo kaarba waa wada haysanayna baasuka iyo kaarba waa wada haysanayna sawirka caadi ma maqlaysaa waa qaarada Amerika kuwa jooga warka si dheer oo caadi ah u dhageystaa qaarada Yurub kuwa joogana si dheer oo caadi ah u dhageystaa qaarada Afrika inta joogtaana si dheer oo caadi ah u dhageystaa arabaha iyo khaliishiya iyo far asia iyo asia dadhe dhamaan inta joogta qaaradaha adduunyada new zealand iyo australia waxaan idin leeyahay jaalayaal mudanayaal iyo marwooyin waxaynaan inagu ilaalin inoo ilaashami maaya waxaynaan inagu difaacina inoo difaacmi maaya laakiin waxaan leeyahay gowaldida qoryaha la saaro qoryaha la soo baxo deegaanka beesho ay leedahay gobolka la hubaysan yahay priority iyo number 1 ka noqdo number 1 hadaan maqlaysan mar naba meeyhiin in cadaalad darka shaqeeyaa nin xumaan ka shaqeeyana meeyhiin nin calaad ka shaqeeyana meeyhiin nabad waa shay qaaliya oo nabiga kaleeyhi salaatu wa salaam uu yiri allahumma al-amn wal iiman amn iyo iiman kud ayaa waxa weeyaan amniga uu rabbi rasuulka kaleeyhi salaatu wa salaam soo sameeyay amnina dalan maayo hadaan xiliyaha gaaran miiska saarin saaka se waa saaran yahay amar baa lagu qabaa cid la dhageysanayaana ma jirto gawaadhida koonaha loola baxaya shidaalka batroolka saanada intaba naga dhaweydiinaysaan waxaana ilaalinaysaan deegaanka beesha ay leedahay
dol baan tara shan nin bayno haysanaa jawaabtaana iyaga iska leh shan nin bayno haysanaa iyaguna nin bay taliska isku haysteen inaguna shan nin cid kale oo haysanaa ma jirto muusa wuxuu saasiyo lacag iyo ma haysano maamul kale oo haysanaa ma jirto soomaaliya nanu haysan wax khatuma la yiraahdaa nanu haysan war dol baan taana soo weeraro shan nin halka ku dilay geel inaan ku soo dhajin iyagana tiradooda way soo sheegan doonaan hadda waa maqlaysaa halka iyo deegaanadeed iyo reer miigana iyaga rasaas ku furay manaanan jiclay oo maanan jiclaysanin maanan jiclaysanin laakiin waxa saaka amarka la bixinayo waxa kalifaya waa duruufaha dhacay marka aanan jiclaysanaynin colaadan wax ka naqaanaa dagaalkan wax ka naqaanaa halagan wax ka naqaanaa nin garanayaana kuma degdego colaadda kuma degdego wardibu joogsaduu yidhaahdaa laakiin awaamirta saaka la qabaa waxa weeye heegan buuxa la galaya meel lagu seexanayo gobolka Sanaag ma jirto warba joogto meel ay ku seexanaysaa ma jirto ilaa iyo inta gawaadhida iyo ciidanka laga rakibayo ee ciidanka mushaharkiisana idaacaddan ay idiin hagayso oo qof walba bartiisa loogu geynayo regardless hadday nabad jirto hadday colaad socoto labadaba amarku waxay ku qabaan inay ilaaliyaan deegaanada gobolka Sanaag gobolkani waa gobol xasaasi ah waa gobol colaad ay ka socoto heegan buuxa laga galayaa waxaana kula shaqaynaysaan kiina Hargeysa fadhiya iyo kiina Saaxil fadhiya iyo kiina Hawd fadhiya iyo kiina Togdheer fadhiya iyo kiina Banaan fadhiya waxa kula shaqaynaysaan in gobolka sidii loo hubayn lahaa ee gawaadhida G36 waxaan hayna lagu qorimaayo waa G iyo T6 waa garxadii silxiye sadarkii saarta astaantiisi gobolka Sanaag iyo area gobolka Soo chaalaya mudanayaal yar weey alaad waxbayna ma yeesho laakiin nabad la baryayaa dadweynaha way dulaysaa waxnaan idin yeeshaa nabad maynaan baryaynin laakiin heshiisku wuxuu ahaa inaan nabadgelyo ku wada noolaano nabadgelyada lagu wada noolaado hadii la diido dee waxaynu u baahanahay inaynu diyaar ahaano wixii dhacayna maxay u dhaceen oran mayno halay no soo weeraray oran mayno ilaahi bay idinku fil ardi wa ja'alna ba'dakum li ba'din adu wallakum wa ayat quraana qabil ya harun baska bilaha dulka ku sugnada bu yiri qayb ba qaybtiina kale ayaanu cadaw uga yeelan wa ja'alna ba'dakum li ba'din adu wallakum qayb ba qaybtiina kale ayaanu cadaw uga yeelan hadii cadaawad la dalbanayo oo Soomaali saaka nabad iska diiday cadaawada diyaar baan u neeynaanu ka jawaabno calaada diyaar baan u neeynaanu ka jawaabno deegaanka inaanu difaacno digaa diyaar baan u nahay oo ka laabanmayno walaa inaan ka laabanayn naqsumu billahi al-aliyyi al-adhim walaa kumid dulbahanta leeyahay walaa mid qabiilka leeyahay calaad beesha garxajisa ay gacmaha ka laabanaysaa ma jirto naftu waa nagu qaali deegaankuna waa nagu qaali waxyaalaha aan garxajis ka gorgortamina waxa kawka waa dhulka waa geela waa naftiisa waxa kale oo dhan Soomaali waan isku qabsanayna waslada waxayna waa dul qaadanayna gobolnimadeeda iyo samirkeedana waa leenahay laakiin dhiigna la tusa ma ogolin deegaanka iyaga in colaad laga cuhuriyo ma ogolin oo raalli kama nihin war meeshii shan lagu dilo 100 baa ku dhinta meeshii 10 lagu dilana war yar ahayn 20 baa ku dhinta hadaba maqlaysaan saaka ciidanku ka daaya leenayna ma jirtee waxaan la leenahay ninkii colaad naga doonayo uu ciidanka G36 way sarkaysaan nana iyo Soomaaliland iyo Kanaash iyo Wagash Wagash iyo Bagash Bagash walaa Soomaaliland baa xulo waydiinaynin walaa Soomaali yar yar baa wax la waydiinaynin walaa Soomaali waaweyn baa wax la waydiinaynin deegaankan beesha mas'uuliyad baa ka saaran waana la gabay saakana dib loo gabi maayo gaari xaraysnaanaya ma jiro ku ay shirkadii xaraysad u xaraysan baydan haynaynin ku waxa weeye nin dahab liin leeyay baydan u haynaynin ka dahablaha u shaqeynayo gaariga fuul ka meherada gaari hubkiisu u yaalo gaariga fuul gawaarida G36 baa sida ugu gaardiyeysaan deegaanada ay beesha leedahay deegaanada ay beesha leedahay baa ku gaardiyeysaan oo soconaysaan shidaalka sanada dhaqaalaha unuka nuujiye soo ma maqlaysaan G36na waxa ku shaqeynaysaan awaamirta ayaa kula shaqeynaysaan gobolka G waxa weeye belweynta waxa weeye garxajis bari labada muusiye Sacad Yunis oo calaadaha ku dhaxno in ay heega la galiyo ayaa awaamirtaas kula shaqeynaysaan hadaba maqlaysaan taariikhda mayd cinin gaashaanbureed oo ka degay ceelka ceer gaabo oo xalaad ka dhacday qayb ka noqday taariikhdana mayd cin min reesugulaa intu halka ka kalahay tagay
taariikhdana ma idin cilmi rais ugu laayo nin waxa weeye Muuse Ismaaciil uu yimi hadaa maqlaysan walaba boqol oo sano garxajis oo miiska talada ku kala kacay laba boqol oo sano ka bacdi caawa ninka hadalkiisu hadal kale ka duwayaafka qaloocinaya iyadoo taladii laba boqol oo sano lagu kala tagay caawa la fadhiya taladuna ay meel ka goodo jiiteen sidii lix iyo soddonkii saardana maamulka meel looga wada qaadayo taariikhda belweynta garxajisna garanaysaan deegaan iyo dhul uu leeyahay inaan cadaalad darro loola imanin isnaanu dadka u kula kicin ninka aragtida ka laabanaya gobol colaadi ka taagan tahay hor yimaada gawaadhida G-36 cagaf iyo buldowser bayna ku kaxaynaynaa caqlan wa sharcan guddidaan ku dhicin inay hor istaagto taliska muuse biixaan ku dhicin inuu hor istaago axsaabteennaan ku dhicin inuu hor istaago ciraan ku dhicin inuu hor istaago cid hor istaagi kartaa ma jirto ciidamada madaniga ee garxajis baray oo kow noqonaya ciidamada soo socda ee dhammaan gobollada beeshuu ay leedahay oo ceelka Hargeysa qayb ka yahay jaalaya madaniyaal iyo marwooyin beeshu maanta meel inay ka wanaagsan tahay ma jirto naf xoolo ari saanad hub gawaadhi iyo hasaas waxaynu nahay beesha ugu gawaadhida badan leh Soomaali shanta gobol bay gawaadhideennu u kala gooshayaan qabaal cabdi bile iyo qaar kaloo badan gawaadhideennu waxa ay buuxiyeen magaalada burco berbera iyo hargeysa gawaadhideennu waxay buuxiyeen gobolka sool iyo sanaag gawaadhideennu waxay buuxiyeen hawdi reseferiya gawaadhideennu waxa ay tuman yihiin meel walba cid saaka inaga gaari badani ma jirto cid saaka inaga dad badanina ma jirto somaliland waa hoosaasis laakiin somaliland waa inaga haddii la soo gaabiyo la tafsiiro almaxlu lmaclu leeyahay qur-aanka sheekhu markuu tafsiirayo tafaasiir buu yidhaahdaa wuxuuna soo bartay tafsiirka somaliland haddii laydiin tafsiiro waa reer Hargeysa waa inaga waa reer saaxilo waa inaga waa reer salaxliyo oodweyno waa inaga waa reer togdheero waa inaga waa reer sool oo waa ceelaf weyniyo ogiyo inaga waa reer sanaag waa reer ceergaabo iyo mayd oo waa inaga hu arwi waayo ciddaynu sugaynaa waayo ciddaad sugaysaa ma Muuse biixiya burta kala jeexan baad sugaysaa in deegaanadeena ilaaliyo Muuse ilaaliyo makaasaad sugaysaa waayo ciddaad sugaysaa nobody nobody tanaana inoogu badinaysaa waan idin ogahay colaad diyaar umaynaan ahayn wax kale inuu jeedo waan idin ogahay waxa la wareegaysaan Muuse lacag iyo gobolka laakiin waxaan idin leeyahay wacasa an takrahu shay'an wa huwa khayru lakum waxa karahiyaysanaysaan khayr baa idinku jira waana idin tafsiiray colaadaha geeska afrika ee iminka ka dhalanaya beel waliba hubbay u baahanta la isku haystaa wata xamar intay yari kasoo degta la kala boobayo ama reexaan iyo hawiyo loo kala boobayo reerkii hubaysan ayaa xinihiisa fuulaya saaka soomaali soo ima maqlaysaa idin kara ilaahay wuxuu idin dhaliyey colaada rabbi waa idin sameeyey walaqad fadalnaa bacdukum libacdin qaarba kuwiina kalaanu ka fadiyeenlay fadliga ilaahay idin siiyey waa geeldhaqato iyo colaad inaad guul ka keentaan haddaba maqlaysaan innagu dalban mayno raalli kama nihin colaadii wax lagu degdega maaha laakiin ninkii dalbadaa colaad cadaab bay nagu bedelaynaa uga laaban mayno uga laaban mayno bariga galbeed bartu doonaha joogo cid aynu uga laabanaynaa ma jirto ciidanka ciidanka ku xiga ee G-36 ku qorantayna waa kuwii Hargeysa iyo gobollada kale oo istaba istaba laakiin beesh inay iyadu is ilaaliso iyo subayso waa tan the best opportunity waxay ka soo baxday in tekniko iyo ciidan lagu diyaariyo beeshu ay leedahay xora aragtidan maanta ayay ka soo dhex baxday intiina kalena waxaa ku diyaarhanaysan gobollada kale waxaa ka shaqaynaysaan shaqadii awadeen qof waliba shaqadii uu waday ayuu wadayaa laakiin ciidamada khaaska ah iyo intii meelahan kala joogtoogtay oo kale waxaa la idinku yikaadiyaa sidaa waxaan ku hayaa kumanaan kasoo tababartay eletriya iyo xamar waa goortii loo baahdo taana waan idinku taranayaa oo tababar khaas leh soomaali haddii cid waliba qaar u tababarteen ciidankii milatariga ahaa oo khaas u tababaran ayaan idinku hayaa ardaa walba intii aan ku xukunno way bixinayaan ciidamada haddaba maqlaysaan boqolkii ninba waxa la wareegayaa ardaaba la wareegayaa haddaba soo maqlaysaan sidaa weeye ciidamadaasina way ilaalinayaan deegaanada ilaalinayaan ardayga ilaalinayaan taasaynu ku wada shaqaynaynaa qurba joog iyo guda joog iyo dibad joog baa aragtida aynu ku wada shaqaynaynaa jaalayaal taa weeye taa aynu ku wada shaqaynaynaa jaalayaal taa weeye soo caadi ma maqlaysaan maynaan jeclaysan colaad
وأنا دينو جاي هذا مقلسا لكن أنت علاط لقى طلبة كل لعبة شديد وادي يسنمو إن علاط لقى لعبة وادي يسنمو هذا مقلسا لحدا كيلومتر أفرت الجيس مجال ده عارق جابه عيدا ما ده ساكو جردية وحي كل ضوافة يعني وحوي عضي يا قبرجي شيخ جرحجس يا كي جيوبي وماشي كي يلا يا كي داود جرحجس هي سيدا وكل ضوافة يعني وقبل كام قبرجا بهم باكو أصلا ديجان كني باكو أصلا سيدا ساو وكل ضوافة يعني لحدا كيلومتر عارق جابه كوريكسن الديجان كبيش هي تولوين ك أي إذا ما ده سكوك جاردين يان أنت جودها عرقة بتشوك تانا سبعين دي بيجودوا بيسا يقبل في سنك هذا صمم مغلسان سنة تودي هم شو دينا إذا عدا ديارة نيسا وإذا ما أودي ديارة شيء تهدي سكس بالغو بوفين يا بوفين تودي رين تقول دينا سرخ سبعين دي كوبل عليا شيء تهدي سكس بعد ما دالغو بوفين يا we careless راشي إذا نايل لا في إذا لا لقول شيء جيو هم شارقة إذا دول بحنته وحوي إذا ما ضو ماشة كانوا دبك كلين يا iyo beelahan kale deegaanada fadhiya iyo ciidamada habar jeclaba beel waliba waa beel ciidanka Soomaaliland mushaar bay ku shaqeynaya nin mushaar ku shaqeynaya ninka kale dhaawaciisa qaadimaayo nin mushaar ku shaqeynaya ninka kale uu iskaga carabaya nin mushaar ku shaqeynayaana saatay ma maqlaysan oo boqolka laanta ayuu danaynaya marka aniga karkarna ila difaaco umad meel la isaga keenkeenina ima difaacdo xiniyahayga aan 300 oo kun oo sano deegaanka ku joogay baan ku deganaanaya نيو ولا بنا نيكا كرينا دير كي يجي تلي سيبس اي موسى اسماعيل ديغان كي كوه قامنا ايا ايو الى علينا ايو لي يقل داوع اي قاب اي سماء هل كا يقب هل كا يقاب حقا كدو داد سوضا قران ايا اي داد سوضا يقاننا او ودا معويس ليا او ودا تببران او ودا على تريا او ودا تشوغا او ودا تببران ايا ديغان كي كو قردين ايو الى علينا ايا نن نبت قليد الله قبر يما ايا هتا مغليسان دير يدارو دقر يمر في السومالي هتا مغليسان إلا غبر يا الله قد ما فريسة يا ديجان ده يهدم تشرت وابريت أركت داسي أنت صار إلى علينا إنسان مسلم يا موسى عبد الله وين مغلى إنسان مركع جيت لي سكس بيش في الله ده إذا كان وح رينا يا أو قريب كان مغلى يا أو أركت دا قريب كويت قريب يا سو دجا ملي يدين هاي بدو حد كله هاي والدفاع عبد الله كعك هو ساسس للضبر معي أو ركيد دوبي يا يي لباها عرتمي الشبك لو حري ما يو الا سو دينيا شبك ورا عدى عدي وعرتمي سنه وحن كلنا الميدان واسع عيارتا كان دير عدي لو عياريو يا عيارتي عير غابنك دلبنيا يا عيارتي عير هرغيسنك دلبنيا لغا بلابا عاوا بيش دينا ولبا وحي كدير غروبي سعيده مدى جي تي 6 حنيه هدي فولايزا طلقنا ني ولبا حنيه سو فولايا هتاو ما قايسا طلقن ني ولبا حنيه سو فولايا تدبدي سنه يو دنبيي سو هلكا دخل كما هينو نو ولو بحنيه هاغا فول دير يا دارو دير يا مرفلا باري يا قلبيت ساكن صومالي ولا بحنيه سفوشن يعني هذا ما قليسان نيكا يا حنيه بورنادنا الميدان واسع ودرتو يا قيب لا نقول اديات بارتي سلام يا هذا فيسبوك باي باي هذا تيك توك.